بسم الله الرحمن الرحيم. مدرب الحويني مروان الشرف عليه هذا سعيد وراح وزير هذا اليوم وراح برلمان كيبودان وفتي إلى الصعداء وراح وزير هذا اليوم برلمان كالوضع القرن أقل تساري اليوم وراح شعبك وقاس حسن وقاس ياسين صلاة دينتا حلق نرجوكتا ورمضا ما في شرف تكالي ودهانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ربعينا نبه العليون وقاس ياسين وقاس حسن وقاس ياسين ومانتا نوسمي قد شرفتا iyo dadweynaha reer Boosaaso sida wanaagsan ee noo soo dhaweeyeen oo sharaf badan oo diiran oo ay ku jirto wadannimada Soomaalnimada midnimada ee dowlad jaceylka aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayna. Yaan bixi doonaa insha Allah haduu Ilaahay raaxdo oo aan tagaynaa Galkacyo iyo dhankaas galmudug haduu Ilaahay raaxdo insha Allah haduu Ilaahay raaxdo Galkacyo markaan tagno haddee labada qaybood waxaan rajeynaynaa uu madaxweynaha hore uga shaqeeyey oo laysu furay inaan si adkeyna dib u heshiisiin oo dad waalaha ah aan isku dayno. Markaan imid Puntland waxaan u imid xogdoon iswareysi xoojinta nabadda. Waxaa ii soo baxay marka dhowr kicisho aan joogay dhowr arrimood qodba dheer ma geli karo oo caawa insha Allah tafsir doonaa faahfaahinta ka bixi doonaa. Waxaa ii soo baxay dardaarankii iyo talooyinkii iyo dareenkii shacabka reer Puntland ay ila qaybsadeen ay la wadaageen dhowr qodob yaa u badnaa kulli ma soo koobi karo laakiin waxay kula dardaarmeen oo yidhaahdeen wada shaqeyn dowladda dhexdeeda ah iyo dowlad goboleedyada. Waa faahfaahin doonaa insha Allah wada shaqeyntaas waxay tahay waxay kula dardaarmeen dib u heshiisiin dadka waalaha ee Soomaaliyeed in la isku soo jiido oo la isku soo celiyo oo la walaaleeyo. Waxay kula dardaarmeen si federaalka loo ballaariyo oo meel walba loo gaarsiiyo adeegga in meel walba la geeyo jidadka iskuullada cisbitaalada waxaa isku xiri kara dowladda dhexe iyo dowlaha dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Waxay kaloo ay kula dardaarmeen xoojinta dimuqraadiyadda in la abuuro axsaabo oo hadda nagala joogo waalkeen salaad cali beelle. Tasa naftiisa xisbu leeyahay laakiin muhiim sheegi in la xoojiyo dimuqraadiyadda oo meesha aan taagan nahay insha Allah sidaasanka bacdi meel ka fiican aan gaarsiino oo dadku ay isku doortaan mabaadii iyo axsaab si nabada dadkani ugu codeeyaan qofka ay rabaan ay u codeeyaan iyo xisbiga ay rabaan in la adkeeyo federaalism in la adkeeyo waa waxyaabaha ay kula dardaarmeen. Laakiin federaalismkaas uu noqdo mid dowladda dhexe ay leedahay xoog ay ku difaacdo xeebaheeda xuduudaheeda iyo cirkeeda ay ku difaacdo inay yeelato siinaysa siyaasad adag oo dibadeed inay lahaato. Waxay kula dardaarmeen federaalismkaas uu noqdo federaalismkeena midnimo oo kala qodobka iyo kala fogaanshaha dadka Soomaaliyeed aysan u noqon maxaa ku raacdaysa aysan dib u keenin oo midnimada Soomaaliyeed adkaysa. Waxay igala hadleen oo kale in la xoojiyo horumarka mashaariic la keeno maalgelin shisheeye ay timaado la xoojiyo beeraha xoolaha iyo kalluumaysiga iyo kheyraadka dabiiciga oo Ilaahay la siiyey. Ugu dambeyn
arintii meerkii hore iyo magaalada hore ee magaaladu ka hadlay oo ahayd dadka Soomaaliyeed oo xabsiyada ku jira, khaasatan uu tilmaamay kuwa ku jira India oo boqolaalka kor u dhaafaya. Hawshaasi waa gabagabo 10 bil gudaheeda waxaa noogu imaan doona dad gaaraya ilaa 100 oo aan soo deenin insha Allah, oo qaar ka mid ah aan ka soo saarnay xabsiyadii oo hoteelaha degan oo sugaya qayb kale inagu soo daro si aan ugu kireyno diyaaradii keeni lahayd Soomaaliya keeni lahayd. Marka magaaladan waxaa muuqata ugu dambeyn oo cadcad, magaaladu waxay kobocdaa marka ay ka tagto qabiil iyada naftigeeda. Magaaladan waxay kobocday suu sheegay ugaasi uu sheegay meyarkii hore uga hadlay markii ummadda Soomaaliyeed ee kulligood wada timid oo aan la kala lahaan oo qof walba oo Soomaaliyeed uu dareemay inuu yimid gurigiisii oo cid walba leh. Taasaa keentay inay noqoto magaalada ugu weyn ama ugu baaxadda weyn, haddaysan ahayn kow laba ay tahay maamul goboleedka Puntland, weliba keliya maaha inay noqoto santarkii ganacsiga inay noqoto oo ay noqoto meel dadka tijaarada ah oo maalqabeenada ah ay yimaadaan, bacdama ay tahay meel dhaqaale uu yaallo oo ganacsi lagu badnaa uu yaallo. Marka in looga daydiyo naftigeeda magaalooyinka in aysan noqon magaalo ama tuulooyin ama degmooyin qabiile ee qof walba oo Soomaaliyeed meel kasta uu tago ay noqoto meel uu leeyahay sida boosaas oo kale. Hadalka ma badin karno, waxaan garanayaa kulligiin inaad sugaysaan qado markaysa insha Allah haduu ilaahay idaado caawi noo tahay wixii taas dheer. Waa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.